kooxuhu way sameeyeen lagu soo waramayeen maanta toogasho ay ku dileen xogyihii degmada wadajir iyo laba ka mid ah ilaalihii ilaaladii la socotay mas'uulkaasi iyadoo kooxaha dilka geysteena la sheegay inay ka baxsadeen goobta falkaasi uu ka dhacay oo ahayd degmada wadajir ciidamada ammaanka ee degmadaasi ayaa ku raad jooga sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxahan dableyda ee dilka u geystay xogyihii degmada wadajir iyo weliba laba askari oo ilaaladiisa ahayd iyadoo ilaa iyo imankana aan la sheegin kooxda rasmiga ah ka dambeysay dilkaasi loo geystay saddexda nin ee xogyihii degmada iyo weliba labada askari ee ilaalada aheyd ee la socotay marxuumkaasi ciidamada booliiska mas-uul u hadlay ayaa sheegay inay ku raad joogaan kooxahaasi sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in kooxahaasi ay dhaawaceen guddoomihii waaxda jeneraal daa-uud ee isla degmadaasi wadajir waxaana kooxahani oo dilka geystay la sheegay inay carareen oo goobtu ay ka baxsadeen iyadoo dad goobjoogayaal oo halkaasi ku sugnaa ay sheegay inay arkayeen kooxahani oo rasaas la dhacaya dadka dhintay ee xogyihii degmada wadajir iyo weliba laba ka mid ah askartii la socotay waxaana markii dambe kooxahaasi la sheegay inay baxsadeen oo isaga carareen goobta dilkaasi ay ku geysteen.